من سلطان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليمًا كثيرًا. يقول الله تبارك وتعالى: وحل الله البيع وحرم الربا. إلهي سبحانه وتعالى وحيري وحني حلاليي برب لي إيبك يا ني حلاليي ربدا نوان حرمي برب لي سبحانه وتعالى. وحل الله البيع، بيع مركا ومعاملات كاما تتكا وحد احمرايا متكا السباء او ابا هيا هي ككالا او هيا يا كالا قادنيا وحا معروفة وأن وضع جرناينا قفك السبعين وبيان قفك كله وحينا وحوا هيو هذا واحد ضبع أنت هاي قفك كله وحوا هيو يسقون وحوا بيان يا واحد هاي صو سد الله كلا قادنا يا ما دام قفك وحوا هاي استي سقوا أولي هو سقوا الملكي هذا قنا ضبع أنت هاي يسقون وحوا هذا يسقون وحوا هذا قوا هاي سا وبيان يا هاي سد الله كلا قادنا يا waxaa la ino banayay iibka aya la ino banayay in la kala iibsado in la kala iibsado oo alaabihii marka la kala qaato oo qof kastaa marka haajadiisi iyo dantiisi uu helo qof kastaa haajadiisi iyo dantiisi inuu helo wa halallahu albay'a wa harrama arriba waxa jira marka iibe badan oo dadku ay muxuu ku dhaqmaan oo xaraan ba jira oo khatar ah qofkuna waxa uu cunayo وأفكيس جلينيو إنه حلاش هذا وي إنه حلاش هذا وإلهي سبحانه وتعالى وكجعل صدق سيد عبادة دبا أول عالميه وعنين بدن كده دلنا صلاة هي صونك هي حجك عبادات كاس إن عن هجاتي نوقف أول عليه أركان تودا أول عليه شروط تودا أول عليه وحيابا عبادة كبرينية صلاة وحي كبرينية قف قوس كيل عليه لكن وحن آدي هذا أفضل صنع وأنا أن اهتمام بسينين أنا كذا فكرين بع خطرت أولي هاي وها معاملة الله يرضى معاملة كما سهل أن عباداتك وهاي كان يسا قف كانوا حاران عنا إلى يحلي ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلى يحلي سبحانه وتعالى حوله إنها كعننا حارانا كعننا ودحدينا هكذا قادنينا هنتضى يا مالك سحق دراها وكذا قادنينا برب الله سبحانه وتعالى waxaarinta laga gabadbaadaya in la barto iibka in la barto qof kasto doonaya inuu tijaareysto ama uu dukaan furto ama baqaar uu furto ama uu shirkad furto ama uu meherad sameysto waa inuu aqoon u yeeshay iibka iibka waa inuu aqoon u yeesho waad ogtihiin sharcigeenu sidoo iibka uga hadlay iyo mucaamalaadka sida looga hadlay ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabka quraanka uu noogu cadeeyay nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam sunnada ayuu ku sharxay أو رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحمد مدوى منك جتين، and هتبا إيبه وحجرة حارانة، أضطر كائن وفير سنين وحكم ذا وعلى بيع الغرر، بيع الغرر وحويان وإيب ك وحين وحلا كليب سدان عدين، وحنا عدين وكتسيمة كتشرتو إلا كليب سدو، قفك وحى ويب سنة يوين وحد يعي مبيعة وحلا يبين يو هي ثمن كار عقت الله بحين يجي وين لبضوا بعداتهم وهذه بسنة يسوين وياي واحد وحوي يعتقرنا يسوي كوريا له وتلمامي يسوي حي سيردن أو كوم وغلا أم كابرسونين وين وياي لعقت هاد بحين السنة وين تاع لعقت واحد كيف سنة يسمحوا يجي ولا عقنا عيا لعقت صلاي تاعي وين وح عادي هاي غرر كمركا ووح مبدبة كتيرة وإيب كا مجهول كا وإيب أنا عدين هذا ترى هذا واحد كايبي هبلو جاري من كايبي جاري أيان كايبيون أنت كاسي وب وإيه أنا اللي جراني جاري هو جاري نوعية نوعية هاي موديل ك موديل في سواسية ما جراني سيد مركا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كأبي هريرة ورينا يو نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر بيب إيب كنوع عاسة قرسودي ده كتشرته عن عطين نبي عليه الصلاة والسلام أن أنهي وها كلا إيباب كحران تاكم إذا إن ألابها أما الله سمعي شركتها دعاية دين الله سمعي يدو دعاية دا لولا جيدو دعاية دا لولا جيدو إن دادك معاميشيه أي بطان وآدو حلوغا يبسيدو كدب نمركا لبحيو جوائيس لبحيو لسيو دادك محوها وحيابا أبا القدى لسيو
arintaas marka khatarta xaga ay ku leedahay waxa weeye waxay keenaysaa marka la ilaaqo qofkii marka aad inta iibsato ama muamalada noocaas oo kala aad sameeyso waxaad aleysaa gaari baad aleysaa waxaad aleysaa muxuu aan ku raadaa in moobil baad aleysaa waxaad aleysaa kombiyuutar baa lagu siinaya guri baa lagu siinaya waxay keenaysaa marka dambe dadku inaynan alaabtan ama waxa ay iibsanayaan aynan alaab ahaanba u iibsanin laakiin ay u iibsadaan inay helaan waxa ay helaan nooc muqaamara ay noqonaysaa marka marka khamaarkii bay soo galaysaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala khamaarka inaan hantideenna ku khamaarno waayo qofkani lacagta uu bixinayo uma jeedo mabeecan alaabtana uu iibsanayaba uma jeedo laakiin wuxuu u jeedaa waxa ka dambeeya inuu helo waa noocii khamaarkii bay markaa noqonaysaa ilaahayna wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walislaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu khamaarku sidiisa xaaraan u yahay inaad hantidaada khamaar geliso oo aad muxuu ahaa aad ku khamaarto lacagtaada aad ku khamaarto oo aad siisato ood alaabtii lacagtii ku bixiso waxaan aad ujeedaba ka lahayn oo waxaa ka dambeeya una doonayso inaad heshaad doonayso alaabta waa la dacaayadeyn karaa qofku meheradiisa dacaayaad buu samayn karaa ama wuxuu samayn karaa markaa inuu muxuu ahaa dadka gaarsiiyo waxa uu haya inuu dal sheego waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid a inuu idhaahdo qiimaha aan dhibaya oo kale in dadka qiimaha ka dhimo ama qofka intaa iibsaday intaabaan ka daynaya ama wax waa loogu daraya qofku markuu wax iibsado in wax loogu daro ama qiimaha in laga dhimo waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu horumarin kare ka mid tahay laakiin marka lagu dhaahdo waxa weeyaan waxa weeye qofka hadhow markuu wax iibsado kadib oo una inuu heli doono iyo in kale una garanaynin inuu heli doono iyo inuuna heli doonin una garanayn oo qaar badan ay wixii waayayaan isla lacag kale ay bixiyeen kanna wuxuu helayaa gaadhi kanna ma helayo maxay keenaysaa marka waxay keenaysaa xiqdi waxay keenaysaa calalxumo waxay keenaysaa hantidii oo lagu kala qaato xaqdarro lagu kala qaato laakiin qofku markuu wax kaa iibsadaad wixii wax ka dayso dee qiimihi baad ka dhintay marka wax kaa iibsado ee aad wax siyaada ugu darto waxaad samaysay markaa samxi baad samaysay dhaafid baad samaysay laakiin waxaan kaa iibsaday oonad iminka anad wax iga daynaynin oo iminka anad wax igu daraynin oo mustaqbalka dambe ay noqonaysa markaa inaad wax heli doonto iyo anaad wax helaynin oo keenaysa dadka inay khamaarkaa galaan shirkado badan baa sameeya arrinta xaaraanta ah ee khatarta bulshada gelinaysa waa taas weeye waxyaabaha xaaraantaa waxaa ka mid a waxaa la yidhaha qishka in qish la sameeyo qishka waxa weeye in qofka la khiyaameeyo oo sidan shaygu au yahay si aanan ahayn au yahay alaabtii oo kale waa alaab dhacday oo kale oo muxuu ahaa waqtigeedii u dhacay in looga dhigo alaab cusub in looga dhigo alaab cusub oo iminka soo baxday in taariikhdeedii la bedelo oo dad badan baa shaabado u samaystay alaabaha dhacay bay shaabado u samaysteen markaas bay shaabado la dhacayaan si ay suuqa u soo geliyaan oo alaab cusub oo kale ay noqoto waa qish weeye qish buu noqonaya waxaa qisha inaad qariso ceebta alaabtu ay leedahay waana modeelkan aad iibinaysaa muxuu yahay ilaa waxaa laga yaba inay raqamo kale leeyihiin nuucii yacni raqamka koowaad ka labaad ka saddexaad oo qiimuhuna wada kala duwan yahay isku magac yihiin isku shirkad yihiin isku muuqaal yihiin laakiin tayadii baa kala duwan haddaad qofkii markaa aad uga dhigto tii asalka idaad uga dhigto khaa'in baa tahay waa tahay khashaash baa tahay waad khiyaamaysay qofkii baayaca ahaa ayaad khiyaamaysay waxaad markaa cunaysina wuxuu noqonaya xaaraan wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam man khashana falaysa mina qofka na khiyaameeyey naga mid maaha wuxuu rasuulku soo maray nin raashin iibinaya oo suuqa raashin dhigay raashin baa ayuu meel ku shuba u ku tuulay rasuulku sala allahu calayh wasalam suuquu soo maray suuquu indhaindhayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddana rasuulku u dhex socday sala allahu calayh wasalam waa ta looga baahan yahay dadka madaxda ah inay xafiisyo muraayada inay ku xidhnaadaan maaha markay suuqa soo galaanna inay muraayadaha madow dallacdaan dadka dowladaha hoose ka shaqeeya iyo dadkii ahayd inay suuqa soo maraan gawaaridooda muraayada madowba ugu xidhan inay tuug yihiinna saabaa tilmaamaysa ninka muraayad madow gaadhiga ku xidhay ee muraayada dallacaya ee dowlad hoose ka shaqaynaya ee ama maayara ama xoghaya ah ama mas-uul kale ah waxay taasi tilmaamaysaa inuu khaa'in yahay khaa'in inuu yahay waayo ummadda muxuu soo dhexgeli leeyahay maxaa ummaddu arki laadahay waxa weeye arrintaas waa waxa waxyaabaha tilmaamaya yacni dhaqan xumada tilmaamaya wey iyo khiyaamada tilmaamaya kuwa markaa nuucaas ee muraayadaha madow dallacanaya iyo kuwa xafiisyada muraayadaha ku jira waxaa la rabaa inay bulshada usoo dhaadhacaan oo ay suuqa soo maraan oo wixii dhibaataysan ay arkaan oo dadka cabashadooda ay dhagaystaan halkay cabasho umadaad ka dhagaysanayaan iyagiiba ummaddii dhibaya waxa weeyaan haddaad tuug ku cabato ka warran ku khiyaameeyo ku dhibay haddaad ku cabato
وعوي وردبوي نبي سوق صامر راشين كيو تولين دي نبي الله وحيوني ونبي عليه الصلاة والسلام دي إلهي ما وحيوني راشين كيو قعنت قلي قعنت نبي سأو قلي مركز بو قده كسو قادة قيب ودوشة كسو صاردقي قيان هاست كل جرا ودوشة راشين كيان بو راشين كمركز سوارك توار راشين كيان وقروح بضان وعلى كما مقدان انتو قعنت قلي وقيان قده كل جرا سو قادة ودوشة صاردقي مركز بو يا صاحب يا صاحب الطعام وأنك عنتظن يا راشين كان يبين يو وامحي قيان كميود ما هذا البلل والقيان كان وامحي مركز بقى وحر أسابات الصماء رسول الله رب بقى داي راشين كان رب بقى كدعي دب كلام له رب بقى كدعي بود والنبي يقول صلى الله عليه وسلم ألا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس قيان كانت هوست جليسي ما دش سو دكتين سعدتك أركان حدتك وخيامين سا مركز النبي يقول من غشنا فليس منا ساس النبي صلى الله عليه وسلم حديث كان إن أو كيري مركا خيامة ذا كم وخيامة هذه أدو ترى وخيامة ذا كم إذا تجارة دي بدأت تجيء أوراشنا ذا اللي تا ساق هذا يعطت كوك هنا يوكي بني والقيمة قال قا دنا كسينا يه وارن هذه أدو قطر بدن ومد ودي بخيامة ين ضل كخيامة ين بالشدي بي وعويان حنون إياه إياه عضو الرأ أي قصة بابا ين ضد كتجارة نوع سوا حاس وكذا كشقي سنة يه يوحي أبا وحن لجرني لجسمي een umad oo keenay waa qishwey waxa kamid ay dadka xaraanta dadka yibinaya dharka dumarku ay xidhaan ee khafiifka ee dibadda ay ula baxaan kama hadlaayo dharka dumarka guriyooda ku xidhaan anuu kama hadlayo dharka ay dibadda u bax ula baxaan ee khafiifka ee jirkooda laga arkayo waa doona dhinacyada dilacsan dhinacyada dilacsan een waxa weeyaan ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada tilmaamaya inay yibiyaan iyaduna wuxuu noqonayaa ilaan waxaad ku caawinaysaa qofkii baad sharka ku caawinaysaa ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wa al-'udwan ilaahay wuxuu leeyahay khayrka iyo wanaaga isku kaashada oo dambiga isku kaashanina waxa noqonaysaa inaad qofkii ku taageerayso dambiga inaad ku taageerayso marada hor iyo dabada dilacsan ee inanta ay xiranaysaa ama qaawanay dibad loo baxayse ad ogtahay ee banaanka loola soo baxo marka aad ka shaqaysato adigu lacag una raadisa lacag uun waxay noqonaysaa marka inaad sharka ku caawisay een ayay noqonaysaa nabiga annu alayhi salatu wa salaam wuxuu leeyahay sinfaani min alina lama arahuma qad laba qolo waa ahlu naar buu dhawali ma arag rasuulka sallallahu alayhi wa salaam wuxuu tilmaamay inay qoloyinkaasi iman doonaan laakiin una wali arag qolada koobaad waxa weeyaan waa qolo wadatabu nabigu sallallahu alayhi wa salaam budad iyo jeeda la wata oo dadka ku garaacaya bilaa naxariisin naxariis darra ugu garaacaya waa booliska bilaa naxariistaa wey waa nimanka buradhka gaagaaban qaata iyo jeedalada ee dadka tumee garaaca ee aanu aaba yeelin ee kabaha la dulmara ayaa isaga ma maxkamadda wax xukuntay goormay maxkamad xukuntay qofkani la dilo qofka dembiilaha waa in la soo qabto isagoo badbaadsan oo dhiban la gaarsiinin waa in markaa dee la horgeeyo markaa maxkamad la horgeeyo kiiskiisii waa in lagu qaado ayaa yidhi ninka booliska dadka tumayaa yidhi ayaa dharbaax yidhi ayaa bud la dhac yidhi ayaa kabaha la dulmar yidhi kuwa nabigu sheegay waa kuwaas weeye waa weeyaan waa qowm macahum siyaad kaadnaa bilbaqar buu nabigu yuri sallallahu calayhi wasalam budhan bay wataan iyo jeedalo markaas baa dadka ay ku garacayaan nooca labaadna waxa weeye waa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maailaatun mumiilaat laa yadkhuluna aljanna walaa yajidna riixaha waa dumar waxna xidhan haddana qaawan inay waxxidhanyin baad moodaa haddana waxba uma qarsooma wuxuu yidhi waa kuwa iisho xaqa iyo diinta iyo akhlaaqda ka iishay dadkana leexinaya dadkiina way luminayaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam marka maryaha noocaasa ninka iibinaya dadka u keenay isaguna waxa weeyaan waa ku aan u aaba yeelay waxba dee waxba in qofku waxa uu iibinayo fursado iyo waxa uu dadka ka iibinayo waxa ka mid ah iibabka haaraanta marka aadaanka la aadaamo aadaanka dambe salaada jumce maanta oo kale in qofku wax iska iibiyo kuwa jumcuha uu ku waajibay waxa la raajicinaya yimaadaan ma aha inuu qofku halkii iska joogo isagoo jumcihi laga rabay inuu yimaado يا أيها الذين آمنوا إذا نودي لصلاة يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع جوجيا لريبك ما هين تكان فرنادو ما ها بخارين فرنادو ما هين مقاحيا فرنادو وأنا كوا قدرا كوا مقاحيا شتى واحد مودا إيجا جمعة بينونا كوا جبين وها إيجا كقدرا هل نفروا حقا كهرا أي جمعة دان كقدرا وإن إسواشن دقيقة وطبان دقيقة ما هكا باريا إيا وإن إحران ويمساج كيمادان bakhaaradu waxaan ogaaynaa xireen kuwa waaweyni laakiin tukaanaleyda iyo maqaaxiyaha waa in dadka ayaa ilaahay ka cabsadaan waa inaanay iibkooda iska xarimin waa inay joojiyaan ilaan jumcaha kalena way ku waajibtay ka shaqaynayana way ku waajibtay
ما هينو يسقوا انتو جمعاتكو كوا كلنا شقية يرادو إلهي مون أركينين لا تخفى عليه خافية إلهي وحكا قرسوني مجرو وبالتالي مركات شقالها هاقا أدمحوها هادو قدن بقادو أرسيطو إيه أتصلاة دي كرربتو بركات هاد هلا يسامحا ينغونيسا تجاري دا يسو بركة بالي ما يسو وحكام إذا إيبابكا إن حارانتا إن وحلا يسكدو ليبيو رسولك صلى الله عليه وسلم يقول والله يبيع بعضكم على بيع بعض إن لا يسكدو ليبيا لابتا dilalka ka samay nimanka dilalka la yiraahdo samaya oo waa maxay waa waayaan een nimba alaab iibsanaya marka alaabti iibsaday hoosta ka raacaya wuxuu leeyahay nin alaabtan alaab ka jaban baan ku hayaa alaab raxiis oo isla tan una ayaan ku hayaa iski celi ana ka iibinayay wuu ku duliibiyay marka kiiba alaabti celinayo wuxuu leeyahay waan ka maarmo waxba isku ka qaban waaye alaabtiiga celi ilaa nin baa hoosta ka raacay kiiba ka iibinayay waxa kale oo isku duliibinta kamida een وحويان نمبا وحكي بنا يا ننكلا كي وحكي بيه ما هنا كي كلا جار كي ساها أيا واحد لقى بينه تليفون ودرو أما عيد كلا ودرو أو يراه وحويان إن أنا قيمة أنت كشبا كسينايا أنا قيمة أنت كشبا كسينايا أي واحد منك هاي بوي وإيش كده لي بين وي واحد كلا رسولك صلى الله عليه وسلم رأي أي واحد لقى بيعه نجشي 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 جوا هواي وإيش كده هواين إن ليش كده هواي يبكى اللي يسكوا هوايو يسكوا هواي أنتوا هواي إن لبقى قف وحيف سنة هي مت كلا وراه ضو وهواي معوها إن أوكل هوايو قيمه ورا هذا ما أنتوا حراش إيه نمان كسوق سوق عقيبية كبرها بعد لياشة سقد لي ذارن أي واحد سمع يكو سقد لي ذا سقد لي ذو دمر وكلمة وكوردر كيبية بعد لها كبرها واحد صارن كوا صارن با واحد سمعنا يعني ودواق يا وحلي ما أنتوا حراش wuxuu ogyahay in kan kasiinaya $10 markaas baa wuxuu leeyahay maanta waxa weeye in aniga lacag uun baa maanta ay daran maanta aftax baan maanta saddex baan maanta ku siidaynaya dhagtu ugu ridayaaki si aw alaabta u dhigo oo isaga ugu qaato waxa weeye waa isku haweyn waa ku haweynaya si aw kaasi into alaabta iska daayay isaga uga qaato ayaa wuxuu leeyahay maanta waxa weeyaan sawir lacageed uun baa maanta ay daran buleeyo ayaa lacag uun maanta ay tusaa xaraash marka dul yimaadana waxa laga yaabaa inuu intii ka siinayo ka siiyo waxa weeye naxshi baa la yiraahdaa in la isku dul haweeyo ma dilal kuna way sameeyaan kuwa iibsanaya alaabana way sameeyaan in wax la isku dul iibsadana maaha in la isku haweeyana maaha waxa kale oo rasuulku yiri walaa talqaw rukban dadka alaabaha dulka socotada ee dibadda ka imanaya ha ka hortagina arintaas waa arin muhiim ah nabigu markuu ka hadlayo sallallahu alayhi wasallam waa arin ijtimaaciye waa arin bulshada taabanaysa waa arin yaa dhaqaalaha iyo sixirko dhan taabanaysa waa maxay in dilaaliintu intay socdaan dadka alaabta dusha ka keenaya ay kaga hortagaan intaas oo kilometir kuwii xoolaha waday kuwii dhuxusha waday kuwii caanaha waday waxa la wixii magaalada lagu soo wadayba dad baa afka u dhiganaya kadibna bakhaare ay ku roganayaan dadkiiba lacag qaali ka siinaya laa xawla walaa quwwata illaa billaah waa waayey maxaa alaabta maxaa u jabilaaday de waxa u jabilaaday hal qof baa wixii wada qaatay xoolaha nin baa soo wada kaxaysay ila aan kaliye ka dilaala wixii magaalada la keenay ilaan magaaladu miyibay ku xiran tahay waa la isku wada baahan yahay waxa noqonaysa marka nin dilaal inuu dadka ka siibiyo kaana ku kala hadu doona uu ka siibiyo saddex jeer in la isku dilaalo maciishada ilaa hawada maraysa wixii daruuriyadka dadka u baahnaayeen bay dadku ku kaleedmayeen marka dadka dilaaliinta ee arintaa sameynaya nabigu wuxuu yiri walaa talqaw rukbaan waxa kale uu yiri walaa yabi xaadirun libaad ayuuna nin reer magaalihi bal dhegaysta nin reer magaalihi nin reer miya ayuuna wuxuu iibinin oo taa macneed waa maxay waa kaa ka hortagaya ee qiimaha jaban horta kii reer miyiga ahaa qiimihi suuq aanan ahayn ayuu kaga qaadanaya wuxuu ogyahay odhanaya anaa suuqa kuwo beri aan odhan alaab hoosba u dhaceen waxa weeyaan waa la alaabtii waxa waa isla ciirtay oo meel kastaa buuxda anaa suuqa ku wegi da intaa iga sii qiimo yaroo jaban buu qofkii remiiga ka siisanaya marka tala diidan yee la leeyahay ayuunan u iibinin ama anaa ku iibin oo qiimo ku siinaya intuu idhaahdu mid kale ka jilmadaya oo qiimo yaroo jaban oo ka siinaya iibsiga halkaa laga iibsanayana ninkii remiiga ahaa dhib baa ugu jirta bulshadiina dhib baa ugu jirta walaalayaal iibabka xaaraanta ee khatarta ee rasuulka sallallahu calayhi wasalam inaga reebay kuwaas baa ka mid a aad iyo aad boo tiro badan yihiin waxaa laga yaabaa inaan jumcayaasha dambe qaar ku soo qaadanno war ilaahan ka cabsanno ilaahan ka baqno oo waxaan la qayno in caloosha geynayno aan ilaahay kaga cabsanno
قفك هذي حاراني على شيء سجشة ده بريا دعنا لقى أقبل ما يا بريا عباده بريا هذا هذي لقى أقبل ويا كورا يا ربي الله هذي لقى أقبل ويا سوي مشكلة معها وعكلا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل لحم نبت بحرام فالنار أولى به هلب كستوا كبقلا كنا كعير حاران نار با مذنب النبي صلى الله عليه وسلم نار بعض الناحذي نار أياد الناحذي مركا هذا عيل رأسك قاچو أو حلال كقاچو شرف فيه وعويان ونقوي الدنيا هي آخرة كي حاران تكون ناحي نار بون ناحي مركا إلهي لقى عبصده ذاتك دلالين تا كوا سوق وحكيبية تجارتا ومدان إلهي كعبصنا وإنكو نفتينا أنو ترنو نفتينا أنو ترنو وأن إلهي سبحانه وتعالى دين تيسى أن كل قنو إلهي وحن كبر يا خير كيننا وفجي الدنيا آخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقنا السلام.